kadib heshiiskii dhex maray maraykanka iyo austaraaliya ee la xidhiidhay gujiisyada xambaara madaxyada nuklierka ee bedda hoosteeda madaxweynaha waddanka faransiiska emmanuel macron wuxuu sheegay in yurub ay tahay inay ka madax bannaanaato maraykanka madaxweynaha waddanka faransiiska ayaa tilmaamay inay tahay inaanay yurub ku tiirsanaanin amni ahaan waddanka maraykanka iyadoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadduna ay ku tilmaameen in heshiiskii dhex maray ingiriiska austaraaliya iyo maraykanku uu ahaa fursad toddobaadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiin faransiis ahi ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin heshiiska dhex maray austaraaliya ingiriiska iyo maraykanka heshiiskaasi oo ah qorshe amni oo ay isku bahaysanayeen saddexdani dal isla markaasina heshiiskaasi uu soo gaadhsiiyey khasaare dhan balaayiin doolarka maraykanka ah sharikada ay leedahay wasaaradda amuuraha gaashaandhigga faransiiska oo la idhaahdo navil group taasoo qorshaynaysay sidii ay austaraaliya ugu dhisi lahayd gujisyada badda hoostooda faransiiska iyo maraykanka ayaa isku dayyay sidii ay u hagaajin lahaayeen xidhiidhkooda iyadoo madaxweynayaasha maraykanka iyo waddankaasi faransiiska baiden iyo macron ay yeesheen wadahadallo dhanka khadka taleefanka ah isla markaana shirkii golaha guud ee qaramadii midoobay ay galeen diblomaasiyiinta dalalkani i sharaarduceedyo gaar ah axmed maxamuud yuusuf telefishn k ab ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir